alaana xariisti jennifer dowsaha ka waraabiyey waxaa maanta aasqalan loogu sameeyey qubuuraha naasaha hablooda duleedka bari ee magaalada hargeysa marxuum xildhibaan cabdiraxmaan maxamed tilanle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada somalilan ee laga soo doorto deegaanka gobolka sanaag alaana xariisti jennifer dowsaha ka waraabiyey marxuumka wuxuu sannadii 1948 ku dhashay deegaanka gobolka sanaag isagoona waxbarashadiisii barbalow deegaanadaasi kusoo qaatay ka hor intaan usoo gudbin dugsiga sare ee sheekh sannadii 1977 ayuu marxuumku ka baxay dugsigii sare ee sheekh waxaanu barbilow xilligaa gudagalay howlo u gaara oo u badnaa ganacsi waxaana intii u dhaxaysay sannadii 1977 ilaa horaantii istiitimaadkii uu qayb marxuumku ka soo qaatay shaqaalihii wasaaradda ganacsiga ee dowladdii soomaaliya isagoona soo noqday sudwihii wasaaradda ganacsiga dowladdaasi u qaabilsanaa gobolada togdheer iyo sidoo kale sanaag waxau intaa kadib qayb la xadli marxuumku ka soo qaatay dibudhiskii iyo sidoo kale nabadayntii somalilan ee soo bilaabantay sannadii 1990kii waxaana uu noqday maarayii madbacadda qaranka somalilan xilligii dowladdii marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal ay ka arimineysay somalilan waxau intaa kadib sannadii 2005-tii ka qayb galay tartankii doorashada golaha wakiilada isagoona ah mudane ka sharaxnaa gobolka sanaag walow aanan suuragal noqon in xilliga uu ku soo baxo balse waxa uu marxuum cabdiraxmaan maxamed tilanle sannadii 2008-dii ka mid noqday israsmiya golaha wakiilada kadib markii uu bannaanaday booskii u baneeyey alana xariisi jennifer dowsaha ka waraabiye marxuum yuusuf maxamed cali tuke oo ay ka wada sharaxnaayeen xisbiga talada ah ee kulmiye waxaana xilliga laga soo bilaabo ilaa hadda uu ka mid ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada somalilan marxuumku waxa uu sidoo kale noqday guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbi xaakimka talada ah ee kulmiye kahor intaanu xilligan ku biirin xisbiga mucaaradka wadani allaha u naxariistay marxuumku waxa uu sidoo kale ka qayb galay buuxinta jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee dhowaan u baneeyey cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoona intaa kadib uga tanaasulay baashe maxamed faara kadib markii muran kooban uu ka dhashay islaam musharaxa la doortay intaa kadib waxaa marxuumka cisbitaal dibadeed loogu qaaday cariga dalka hindiya isagoona xilligan u geeriyooday xanuunkii xilligaa loo qaaday alana xariis jennifer dowsaha ka waraabiyey marxuumka waxaa meydkiisa lasoo gaadhsiiyey gegida diyaaradaha cigaal abbaara hiirtii hore iyadoona aas qaran oo loo sameeyey kasakow ay saaka wada jir uga qayb galeen madaxweynaha somalilan hoggaanka asxaabta siyaasadda shirgudoonka labada aqalgole ee guurtida wakiilada wasiiro xildhibaano salaadiin cuqaad duqeyti waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan qatilmowt ilaahay ha u naxariisto marxuumka cabdiraxmaan maxamed talyanle oo maanta aynu joognaa askiisii isagana waxay nagu ducaynaynaa waxa weeye in ilaahay naxariis janno geeyo wax kale aynu qaban karaa ma jiro waa inaynu qur-aan loo akhriyaa waa in laysi saamaxaa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadaray in uu adduyada intuu ina keeno haddana inaga kaxeeyo cabdiraxmaan maxamed talyanle anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan golaha wakiilada gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum cabdiraxmaan maxamed talyanle inaa ilaahay weynaa ilaahay raajicuun waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan cabdiraxmaan maxamed maxamuud talyanle ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto ilaahay dembi dhaafa siiyo ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iimina ka siiyo ilaahay shacbiga iyo qaranka somalilandna ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo cabdiraxmaan maxamed maxamuud cabdiraxmaan maxamed talyanle oo aaskiisii maanta aynu joogno si heer qarana baynu u aasaynaa inaa ilaahi raajicuun saaxiibkay cabdiraxmaan maxamed talyanle xaqii baa u yimi ilaahay oo naxariisto marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday cabdiraxmaan maxamed talyanle xildhibaan cabdiraxmaan maxamed talyanle qaranka somalilan baan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii maryan jaamac ducaale caruurtiisii uu ka dhintay marka ha laysa saamaxo xanka ha layska daayo shaydaankan iska naaro waxaan leenahay samir iiman allah inaga siiyo ilaahay cabdiraxmaan maxamed talyanle ha u naxariisto waxa waa nin wanaagsan waxaa xildhibaan golaha wakiilada ah waxaa laga doortay gobolka sanaag waxa waa xildhibaanadii loo footeeyey cabdiraxmaan wuxuu ifka kaga tegay afar caruurah
لما ويلي يلا بقى بنوت عين أفر عرونا وحوها أوو إلهي وحنو قبر يلين والحديث تشنك ورابيو من أخلاق ونكسن أسلوب ونكسن كده يشم بضم بوها وحلنا قويس كيسي يأهل كيسي قرابة ديبا يوم مدر شرس مال لان ملك ستوشوغان بعد ما انتود با سمري إيمان وافي إلهي كسيو أن مرحوم كوحو إبكا كغتاقي أفر عرورة ويسوكو جرى لبويل يلبق قبلود ساتيفيقى سومالي كيبل أحاقي جين إلدى مرحوم كا إنا لله وإنا إليه راجعون وفيصل محمد آذان فيصل فيفا تيفيقى عالمين سومالي كيبل مقالة ذات قيتا